annagoo ku sugan xarunta gobolka Salal ee degmada Sayla waxaan maanta halkan aan u qabannay shirkan jaraa'id inaannu ku hadalno guud ahaan doorashadii ka dhacday dalka iyo siday uga dhacday labada degmo ee Sayla iyo Lughaya iyo gobolka Awdalba iyo guud ahaan dalkaba. Marka u horeysa waxaa mahad leh Ilaah noo suurtageliyay inay doorashadaasi noo qabsoonto si nabadgelyo ana uga dhacday dalka guud ahaan iyo degmooyinkaba. Waxaan kale oon mahadnaq halkan uga soo jeedinayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhiiriday in uu qabto doorasho isa saaran. Waa guul baan leenahay u soo hoyatay Soomaaliland iyo gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kale oon halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa shacbiga Soomaaliland guud ahaan sida uga qayb galeen doorashadaas, gaar ahaana shacbiga ku dhaqan degmada Sayla iyo Lughaya ee beesha Ciise. Qodobka ugu muhiimsan ee rabno inaannu ka hadalno waxay tahay doorashadu si mugli ayay shacbiga ku dhaqan degmooyinka Sayla iyo Lughaya uga soo baxeen ee beesha Ciise. Nasiib darrese waxaa jira in Soomaaliland iyadoo ay ku salaysan tahay qabaa'il, isla markaana ay saamiga beeluhu ay kala leeyihiin ku qaybsan yahay heshiiskii, maxaa ku yidhaahdaa heshiiskii lagu aasaasay Soomaaliland shirkii Burco iyo kii Buuramaba. Halkan natiijada la sheegayo ee ka soo baxday golaha baarlamaanka wax ka muuqda oo codkii ciisihi ma jiro. Halka uu codkiisii marayna waa la weydiin doonaa. Waxaanu raadinaynaa halka uu maray codkii beesha Ciise. Waxaa hubaal ah in ugu yaraan ay afar xildhibaan ka soo baxayso codka lagu codeeyay labada degmada Sayla iyo Lughaya. Nasiib darro, markay gaadhay codkaasi gobolkii xaruntii gobolka ee Buurama, codkaa lama hayo. Natiijo waxaa la sheegayaa hal xildhibaan oo isaguba jajab ku soo baxay baa la yidhi oo xisbigii cod ka soo baxay. War waxaasi waa bahdilaad. Waxaasi wax beesha Ciise u cuntamaysa ma ah. Horaanu uga cudurdaarinay waxaas gobolka iyo dhibaatadiisa, waayo waa gobol laba beelood isa saaran yihiin. Beel kelihiina ay leedahay amarkii gobolka. Meeshan codkii Ciise hadda waxa uu noqday kalluun ay bisadii ku sugeysa Buurama. Dee bisadii kalluuna meel may wada joogsadaan. Codkii Ciise halka uu maray, tusaale ahaan musharaxiintii ka soo jeeday golaha wakiilada ee beesha Ciise, waxaanu ka haynaa warbixin hordhac ah. Khaladaad badan oo anagu noo muuqday way jiraan, laakiinse waxaanu ka raacnay sidii ay doorashadu u qabsoomi lahayd. Hadday tahay komishinka gobolka oo la qaybtamo, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa beel waliba meesheedii wax ku tirsanaysa, maxaa beesha Ciise wixiiga meel kale geeni? Ma nin waxaagii doonaya waxaaga loo geeyaa? War waxaan leeyahay waxaasi wax noo cuntama ma aha. Waa khalad labaad. Tii hore kolka laga reebo doorashadii hore 2012-kii, tii labaad ee ugu weyneyd baa dhacday. Waxaanu leeyahay natiijadaasi nama qanciso annaga. Natiijadaasi tuna qancinaysa ma aha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu leenahay komishinkii iyo guddoomiyaashii xisbiga ee gobolka Awdalba waa dhinac keliya, waa reer keliya. Halkaa waxaa nooga cad in codkaasi la bililiqaystay. Natiijadii waxaanu haynay maalintay doorashadu dhacday, maalintii ku xigtay intii shantii cisho codadka meelaha lagu haystay, nin reer Buurama ah oo 1,300 oo cod ka badan inuuna jirin, kuwa iyaguna 1,700 iyo 2,000 bay socdeen. Waxaa dhacday kolkii 5 habeen meesha lagu huursaday. Wixii waxaan u malaynaynaa codkii 1,300 ahaa, waxaan iminka lagu sheeganayaa 3,000 iyo 3,200. Waxaa la sugayay codka Ciise imana intii baa lagu biirsaday, waa lala baahay intii ayaa. Waxaa si cajiiba waxaa jira rag beesha ka soo jeeda oo ku jira xukuumadda, gaar ahaan xisbiga kulmiyaha annaguba ka mid nahay. Kulmiyaha guuleysto, kulmiyaha guuleysto, kulmiyaha guushiisii aawi, bal kuwa mucaaradka alla garay. War meeshaasi hadday tahay 3 xisbiga qaran ee tartanku ka dhexeeyay, markii gobolka Awda la joogay codkii Ciise la arkay, waxaa haddeed lagu 3 xisbi qaranba waxay heshiis ku noqdeen iyo komishinkii gobolkuba sidii Ciise codkiisa loo boobi lahaa. Waana meesha kaliya 3 xisbi ku heshiiyeen. Waxaan leenahay waxaasi wax beesha Ciise u cuntanta maaha. Ciisehana waxaan leenahay waa inaad go'aan ka gaadhaa horta shaqada gobolkan oo dhib badan nagu haysa, shaqada gobolka oo dhib badan nagu haysa, iyo meesha boobka ka socda iyo wixii aad go'aan laga gaadhayo. Codka Ciise ee ka maqnaaday beelihii Soomaaliland maanta kuma jira Ciise baarlamaankii. Waana 5 tiir ay Soomaaliland ku dhisan tahay, tiir ka mid ah.
arinta baarlamaanka gobolada baarlamaanka guud waxa ka soo baxay golihii deegaanka dadaalkii runtii aan sameeyne wax yar ba iska bedelay taasi wax dhibaato oo saw si badan ma jirto laakiin golihii baarlamaanka ee ku tala gashanayn ee shanta xubnood ahaa runtii waxa la yiri xubin baad ka sheen jajaba taasi kuma qancinday anaga hadaan nahay beeshi sababtoo ah waxaan ugu qancsanayn waxa jiray shirar horoon qabannay dawladda waan la hadalnay madaxweynaha waan u sheegnay lix caqabadood baan leeyahay lixda caqabadood hanna laga hagaajiyo waxaanu sheegnay gobolka oo codadka naloo furo waxaan sheegnay in dhibaato ay nagu tahay halkaa wixii oo dhan markii laga soo baxay waxba hal hadalka iyaga lagama qaban 13 xubnood sidii madaxweynuhu markii ay owdal hadashaba dee uu ku qanciyey oo uu yidhi wixii nabad helaysaan dee kuwa iyagii waa la siiyey oo heleen saasaan unu aragnaa xubin jajabana annaga maanta nooma cuntanto madaxweyne ama jumhuuriyadda soomaaliya waxaan leenahay arrintaasi madaxweyne nooma cuntanto waxa la qaatana ma aha xabad in la iska daaya dhaanta oo way ka maqan yihiin sidii horeba loo oran jiray marka taasina waxaa sababa caqabadaha naga hor yimiday mar horena aan sheeganay mar labaad aan sheegnay degmo walba iyo tuulo walba beeshu ay degan tahay ina laga sheegay wax laga soo qaaday inay jirin oo madaxweynuhu yiri waan hirgelin doonaa waan qaban doonaa tiina ma noqon dhibaatada maanta timidna tiibay sal ku leedahay ama raad ku leedahay baan leenahay marka waxaan leenahay madaxweyne hawshaasi dib ha loo fiirsado dib ha loo eego anigu yar murtiyo ma ku daraya waxa sawiye hadalkaasi uu soona noqday hawshaa waa la galay in badan baa laga hadlay way soona noqotay waxa weeye hawshaa mudan madaxweyne waa inaad wax ka qabatid beel dhan oo la leeyahay saamigoogii nin quraad keeshin oo cod dhan oo halkan naga tegin aan waxba kayn mudan madaxweyne horta hawshaa inaad hoos u egtid baan doonaynaa hawshaa anoo soo gabagabeynaya arrimahaasi an waxaan u malaynayaa inay malo kale yihiin baan u malaynayaa